soo dhawaada warka duurnimada caalin sida media fadlan hadiyan ugu cusubtaa subscribe saar kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey xisbiga madasha qaran oo bogaadiyey dibadbaxyadii ka dhacay magaalada muqdisho isla markaasina fariin culus u soo diray dowladda federaalka soomaaliya war-saxaafeed ka soo baxay madasha xisbiga qaran oo hogaamiya madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa lagu cambaareeyey dilkii booliiska degmada boondheere ugu geysteen laba qof oo door shacab ahaa isla markaasina ay ku jirtay gabar saddex beri dhalan oo umul ahayd madasha xisbiga madasha qaran ayaa bogaadisay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee looga soo horjeeday dilkii ka dhacay boondheere waxayna madasha ugu baaqeen dadka dibadbaxayay dhigayay inay ilaaliyaan ammaanka sidoo kalena dhowraan hantida qaranka iyo tan dadweynaha ayaa warbixinta lagu yidhi warkan ka soo baxay xisbiga madasha qaran ayaa sidoo kale lagu sheegay in bandowgii lagu soo rogay shacabka magaalada muqdisho uusan ahayn mid sharciga loo maray isla markaasina ay tahay sharci darro maadaama uusan waafaqsanayn dastuurka ayaa warbixinta lagu yidhi warkan kasoo baxay xisbiga madasha qaran ayaa kusoo aadaya xilli arrimihii la dejiyey isla markaasina magaalada muqdisho iminka degan tahay qodobada ugu xasaasisan ay soo saareen ilaa 7 qodob ayay soo saareen waxaana ka mid ahaa qodobka koowaad lambar kow madashu waxay tacsi diiraanyo leh u diraysaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen marxuumad madiina cabdulaahi cabdi iyo marxuum xasan cali cadaawe madashu waxay cambaaraynaysaa dilkii foosha xumaa ee loo geystay muwaadiniinta soomaaliyeed madashu waxay ku baaqaysaa in tallaabo cad oo sharciga waafaqsan laga qaado saraakiishii iyo askartii cadaysatay dilalka iyo xadgudubyada bulshada soomaaliyeed madashu waxay bogaadinaysaa shacabka cabbiray dareenkooda waxayna ku boorinaysaa inay dhowraan nabadgelyada hantida dadweynaha iyo hantida qaran ee soomaaliyeed madashu waxay caddaynaysaa in bandowgii lasoo rogay uusan soo marin habraacii saxda ahaa ee ku qeexan dastuurka ku meel gaarka qodobkiisa 131aad sida daraaddeed uu yahay sharci darro aad u weyn madashu waxay ugu ku baaqaysaa in dowladda federaalka inay dhowrto mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee ku xusan xeerka caalamiga ah iyo dastuurka ku meel gaarka ah ee dowladda federaalka soomaaliya madashu waxay ku boorinaysaa in dowladdu ay xaliso cabashada shacabka go'aamadana laga xadido xuquuqda dadweynaha oo ay noqdaan kuwo la aqbali karo ahna maangal sida ku cad dastuurka ku meel gaarka ee dowladda federaalka soomaaliya qodobka 38aad farqadiisa saddexaad ayaa lagu yihi warbixinta xisbiga madasha qaran ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay bandowga magaalada muqdisho saaran isla markaasina dastuurka uu cugsaday si kastaba ha ahaatee waxa ay yidhaahdeen bandowgaasi waa sharci darro isla markaasina looma soo marin dastuurka waxa ku qoran oo aan ku heshiinay dhinaca kale war iminka soo dhacay 9 qofood oo ah markii ugu horreysa taariikhda oo hal mar u geeriyooday cudurka caabuqa 19 ayaa saacado ka hor ugu geeriyooday isbitaalka martini ayaa iminka lasoo bandhigay wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa shaacisay in xalay keliya ay 9 qofood ku geeriyoodeen isbitaalka martini ee magaalada muqdisho oo halka lagu hayo dadka qaba cudurka caabuqa 19 ayaa goor dhaweyd kusoo shaacisay facebookeeda rasmiga ahi qoraal ay wasaaradda soo dhigtay barteeda facebooka ay ku tiri waxaa tacsi diiraanyaleh u diraynaa dhammaan qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen 9 bukaan kuwaasi oo xalay ku geeriyooday isbitaalka martini allah u naxariistee ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in dadkani ay isugu jiraan kuwo hore isbitaalka loo jiifiyey oo la xaqiijiyey inay qabaan caabuqa 19 iyo kuwo ayaga oo garaab ahay laga keenay isbitaalada gaarka loo leeyahay magaalada muqdisho kuwaas oo dhintay ayaga oo aan weli la baarin balse qaba astaamihii cudurka caabuqa 19 markii lasoo gaarsiiyey isbitaal martini ugu yaraan 3 ka mid ah dadkani ayaa xalay laga keenay isbitaalka isla xalayna ku geeriyooday isbitaal martini wasaaradda ayaa sidoo kale qoraal ay soo saartay ku tiri digniin waxaan soo kordhaya bukaanada uu soo ridanaya caabuqa 19 isbitaalada gaarka loo leeyahay uu soo gudbinayaan marka xaaladdu gaarto xeer aan waxba laga qaban karin taas oo sababtay in la badbaadin waayo bukaanada badankooda oo ay dhaqaatiirta aaminsan yihiin in la badbaadin karay haddii xilli hore lasoo gudbin lahay ama la keeni lahaa isbitaal martini maadaama ay kusoo daaheen isbitaalada gaarka loo leeyahay ee magaalada muqdisho sidaa daraaddeed dhammaan isbitaalada waxaa loogu digayaa in bukaanada leh astaamaha safmareenka ee caabuqa 19 ay ku hayaan waa waajib saaran maamulka isbitaalada inay soo gudbiyaan bukaanada isla marka ay ku arkaan astaamaha caabuqa 19 aysan kusii haysanin isbitaaladooda gaarka ahi mar ay soo gudbiyaan mar oo xaaladiisa ay tahay faraha ka baxday kadib markii martini la geeyeen oo halkaas ku dhinto
tirada ayaa ah tii ugu badneyd abid oo dad gaaraya 24 saac gudahooda cudurkani caabuq ugu geeriyooday isbitaalka Martini, kuwaasi oo ah 9 qofood. Waa tiradii ugu badneyd oo 24 saac gudahooda 9 qofood ugu dhinto gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, gudoomiye Barre oo raba in farmaajiye khayre ay soo farageliyaan khilaafka siyaasadeed ee Hirshabeelle xalay ayaa 2 mooshin oo iska soo kala horjeeda la keenay, islamarkaasina warbaahinta la wareejinayo muuqaalo. Gudoomiyaha Hirshabeelle ayaa waxa uu yidhi, waxaan qabtay mooshin laga keenay madaxweynaha waare. Gudoomiye Barre oo raba in farmaajiye khayre ay soo farageliyaan khilaafka siyaasadeed ee Hirshabeelle, warbaahintii ugu dambeysay mooshin laga keenay gudoomiyaha naftigiisa iyo madaxweynaha ayaa warbaahinta la wareejinayo muuqaalo xalay xilli dambe soo baxay, islamarkaasina gudoomiyaha baarlamaanka uu ku sheegay inay Hirshabeelle burburi rabto ay madaxweyne Farmaajo Khayre ay kasoo gaaraan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay hoogiisa, ayaa ku hadlay khilaafkiisii xoogeysanaya maamulkaasi iyo mooshin uu qabtay. ugu horreyntii gudoomiyaha ayaa ka dalbaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay soo farageliyaan xiisadda kala dhexaysa madaxweynaha maamulka mudane Maxamed Cabdi Waare si xal loogu gaaro arrintaasi. Gudoomiye Sheikh Cismaan Barre Maxamed ayaa ku eedeeyay Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe inay lunsadeen lacag aad u fara badan musuqmaasuqa, isla markaasina ay musuqmaasuq xooggan hantida shacabka Hirshabeelle sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in 24 mudane uu ka qabtay mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha maamulkaasi, kuwaas oo ku eedeeyay arrimo ay ka mid yihiin ku tagrifalka awoodeed. dhinaca kale, wararka ka imaanaya Jowhar ayaa sheegaya in maanta xaaladda ay kacsan tahay iyo kala jiidasho xildhibaano ahi laga dareemayo gudaha magaalada Jowhar, isla markaasina la kala iibsanayo. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto mooshinadaas isbarbar yaacaya ee kasoo socda Hirshabeelle, kuwaasi oo mar kale bannaan kasoo dhigay heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Jowhar ayaa kusoo aadaysa, iyadoo haatan gabagaba uu yahay muddo xilootoodii hogaamiyaha sarsare ee maamulkaasi amaba doorasho dhow la galayo dhammaan xildhibaanada iyo madaxda sare. Hirshabeelle oo marar badan ay hareeyeen khilaafyada siyaasadeed ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen horumarka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, mooshin kale oo asigana loo keenay gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa asigana wuxuu qabtay ku dhawaad 6 mudane oo mooshin ka wada gudoomiyaha baarlamaanka, isla markaasina kasoo horjeeda 2 mooshin. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkani ayaa waxa u dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka oo meel ahay madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe oo garab ahay. Si kastaba ha ahaatee, 2 mooshin oo iska soo horjeeda isla markaasina isburinaya ayaa ka socdo Hirshabeelle. Xalay ayay ahayd markii uu gudoomiyaha sheegay Hirshabeelle waa burburi rabtaa ee farmaajo kasoo gaar, ayuu yidhi. Dhinaca kale, isla Hirshabeelle ayaanu ku jirnaa hejeeso oo shaaciyay tirada lacag ee ku bixisa mooshinka Hirshabeelle iyo cidda dirtay, isla markaasina canaan xoogan soo diray. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo wareysi siiyay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka cusboonaaday Hirshabeelle, kaasoo u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi. Xildhibaan Jeeso oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegay in dowladda shisheeyey ay burburin ku hayaan maamulka Hirshabeelle waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu tilmaamay in dhaqaale ay bixiyeen oo loogu talagalay la dagaalanka caabuqa 19 loo isticmaalayo mooshinada iska soo horjeedo ee haatan ka socda magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Mustar Jeeshow ayaa dhanka kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yiri, nasiib darro ka weyni ma lahan 500 kun oo dollarka Mareykanka oo loogu talagalay caabuqa 19 in loo isticmaalo xalay laaluush xildhibaano. Lacagta shalay ayay Jowhar gaartay, xalayna waa baxday dowladda federaalka ahna maalin dhow ayaan u sheegay inay lacag kaash ahi aysan siinin maamulkaasi. Xildhibaankani ayaa xusay in madanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxda maamulkaasi looga baahan yahay inay fiiriyaan danaha shacabka kana tanaasulaan waxyaabaha gaarka ah ee ay isku hayaan si loogu gudbo khilaafka haatan jiro ee maamulkaasi xareeyey. ugu dambeyntii, Daahir Amiin Jeesow ayaa garabka ku dhuftay inay Hirshabeelle u baahan tahay badbaadin iyo hore loo dhaqaajiyo si ay ula tartanto maamulada kale ee dalka ka jira. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan meel sare uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheikh Cismaan Barre, oo labaduba laga gudbiyey mooshina iska soo horjeeda oo mid kastaba doonaya inuu ka kuuleysto midka kale. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdaasi ayaa aad u kacsan, isla markaasina gebi ahaan waxaa macquul ay tahay in ay burburtay Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa maanta kacsan, xildhibaanada waa la kala gadanayaa, sheekadu aad ayay u kacsan tahay.
mooshin laga wada gudoomiyaha baarlamaanka iyo mooshin laga wada madaxweyne waare iyo saaxiibkiisa Cali Guudlaaba ayaa isgarab socday. Si kastaba ha ahaatee, baaqa waa isdaba jooga. Federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay soo dhex galaan ama mooshinkaasi ay isku yimaadaan. Si kastaba ha ahaatee, xalay ayaa la arkayaa ayagoo 20-20 u shiraya, taasi ayaa keenaysa in caabuqa 19 sidoo kale cabsi xooggan laga qabo. Gudoomiyaha labaad ee ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay, gurigeyga ayaa 20 qofood oo xildhibaana igu yimaadeen, ayuu xalay muuqaalku yiri. Si kastaba ha ahaatee, taasi ayaaba cabsi weyn laga qabaa in cudurka caabuqa 19 ay sii kala qaadaan.